todoba guri iyo waxaan degan mooyaane todobada guri marka aan soddonka kaga imaada ayaa iigu yar waa kuwa sidan dhulka u yaalla isaga say u taagtaagnaa iska baqbaqtiya gaadiidkii aanu aasanayna dameeraha ahay biyaa noo keenayana waa kuwa dul yaalla waa argaal yaari tanna ma hayna wixii aa qaban kartaan qab yaa taabatay ilaahay un baa bixin karaa dhibta biin karaa xoolina way naga dhammaadeen waabtaasaan ka dhistay caruurta yarna waan haystaa wax mas-uulaho nala joogaana ma jiraan neefneefkii noolaabaa raggii wixii ku maqan yihiin annagiina halkaa ilaaha kariinkaa baa nagu og ilaaha kariinkaa baanu aaminsannahay u joognaa wax maxaytay waxaanu u baahannahay taakulo ilaahay baa bixiya taakulo aanu u baahannahay biyuhu waa nolosha koowaad ee noolaha la-aantoodna aanay suurtageli karin nololi roobabka oo yaraada amaba la waayo xilliyo isdaba jooga waxa ay saamayn ku yeeshaan dadka duunyada iyo deegaanka waxa xaalifa dhulka waxaana qalala dhirta xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaale ee bulshaduna kama maarmaan dadweynuhu cadkooda caanaha iyo subagoodaba waayidda meel ay af dhigaan baad ay quutaan iyo biyo ay cabbaan waxa ay ku keentaa itaal darnaan sababta leeasho badan taas oo taabata nolosha reer miyiga gobollada bari ee somalilan waxaa haatan ka jira abaaro ba'an oo roobla'aantu sababtay laba kooxood oo ka socota warbaahinta qaranka somalilan ayaa socdaal la xidhiidha heerka abaarta waxay ugu baxeen gobollada bari ee somalilan waxaanu koox ahaan socdaalkayaga ka bilownay gobolka saraar oo abaartu ay saamaysay saraar baynu ku guda jirnaa gobolkana dadkii waayeelka ahaaye xoolo dhaqatada ahaana waad ka mid tihiin oo dee waydinkan imika dhaan baabad wadaan halkaad ka timaadeen iyo bal xaaladda abaartuse ay tahay waxaanu ka nimaa anagu haddeer xaaladda abaarta horta dee aad bay u yar culustahay ilaah baa khayr ka haya laakiin haddeerto ta muuqataa aad bay u dadka xoolo dhaqatada ah ay uga muuqataa doqonnimadeeda biyuhuna waa khatar imika haddeer ilaa kala jeex meel ayaa waanu ka nimiyo biyo xumaadaa noogu daraatay awrtaasu ilaa iyo kala jeex wii soo socotay hadda meel aanu ku dhaaminoona ma hayno biyaha meel biyo qadhaan loo gudaamo goydal ayaa waanu iskaga wadnaa bakti baana lagu sugan yahay goor ay tegi doontana ma garanayno ilaah baa og waqtiga ay tegi doonto waddankuna saasaa lagu wada sugan yahay saasaa lagu wada sugan yahay ilaa iyo kala jeex ilaa kala gudooyin ilaa iyo meesha la yaho taalo shamad ilaa iyo dee wixii gobolkan salaareed ba xaggan uga baxsan aanu ka nimo haddeerto aad baa khatartaasi u taal insha allah ilaahay dehay naga soo jabiya laakiin cabashada intaa leh baanu haynaa ilaahayna waxaanu ka baryaynaa adaynu naga soo waxaa dee bayd maayo xoolaha baktiga waad yaabaysaa dee dhulka markaad marto dhulka markaad marto waad argagaxaysaa argagax baa kugu dhacaya ilaa xagaafkan uma arkaysaane argagax baa kugu dhacaya dhulka dee markaa ilaahay waatiisay waa dadku aad buu jelcsay aad buu aalu jelcsay meelo fara badan ayaa jira oo laga dayrinayo xaaladaasi waxaanu la kulanay ugu horeyn maayar ku-xigeenka degmadayna caynaba nuur iidle ducaale xaalada abaar aad iyo aad ayay horta kor ugu kacsan tahay degmadana minka caynaba aynu joogno waxa weeyaan tuulooyinkeeda ay ka kooban tahay waxa weeyaan degma ahaanta tan inta ay xukunto waa ilaa sideed iyo ilaa waxay noqonaysaa saddex iyo soddon tuulo ayay noqonaysaa waa degmada markaa deegaanka dhammaan bay isku soo bixiyo inta degmada tani ay xukuntaa abaartu way saamaysay aad iyo aad ayay u saamaysay waxaa kaloo kasii daran oo abaarta weheliya dhulkii wax ka daayay deeba degmada xoogaa rooba aaggeeda helay aaggee roobkii helay afar gobol dadku ayaa kusoo jabay xaladii abaarada marka horeba taagnay ayaa geedigaa naxariistu keentay dee dhinacna waa lagaga baraaday oo ilaahay maadiidii naxariis ilaahay ama biyaha laga cabo ama dee wixii soo gaaray waxbaa ka daaqaan markaa culays kale oo yani afar gobol dadkooda isugu keenay ayaa ka jira guddoomiye gobol waxa uu gobolka wakiil uga yahay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan taalla agjigliyeed waxaa khasaba ama muhiima inuu xogta ugu ballaaran ee xaaladda gobolkaasi uu hayo waxaanu la kulannay guddoomiyaha
قبل كسرار مدن علي محمد فارح اعتدوك دبو أيوم قدهان ككوبي هاي قبلكو تدبا دبو حتى عصمت دهان شو بنقل الغدر واتدوك دبو تدبا دبو وانا ننكرا هكرا دماتي لكن يديقان ندي دبو هرتو أباركو ويسا عميس هرانا وانا وصوه قيلة دان وانا وصوه درماي إمي كلا كلي إنيه ناكو عركين دوتا ميغا ووتا لكلي وان قاروا عركتين قاروا عركتين أدبي الآن يبقى الأمر والاقا قيلنا مير أنا دهدو ماشا ساعة لدن أو أنا روك روا لدن والله ويرتحي ويهي قرم دهي أنو قارتين كان بيهي وكان بيرتوان قارتيني لكن ده واح قاري ما marka horta ilaahay ibn dabreena inuu dhariistiisa inoo shubo ilaahay ibn dabreena ee qoraalo waan qornay dawladdu waan gaarsiinay gudida abaaro way la socdaan aad baan uga mahadcelinayaa jawaabaha ay soo siinayaan intii aanu ku guda jirnay safarkan xogta xaqiiqada abaarta baan ee warbaahinta qaranku muhiimadda saartay soo gudbinteeda waxaanu lugta safarkan saraareed socodkiisa عرف كيسا او عرف كميدا قلني ديغان كا قوسا وينة او كترسن قبل كسراج غارهانا ديغمدا غار ادق وحانا اندها يغو قبتين حالد مروغالي وحا ديغان كان ايا ديغانا كالي او لاچارابا كموغدي حولا تيرا بادن او ابارتا چرتا كسو هدواي ايد او مسافو آن كلفوغين بغتيغود او يالي waxay isheed u qabatay ari tiro badan oo leeday waxana ku jiray dameero iyo geela oo la og yahay in uu ugu adkaysi badan yahay taasi oo muujinaysa baaxadda abaareed iyo biyo la'aanta jirta waxayna si toos ah u saameysay dadka xoolo dhaqatada ah abaartu waxay noo saameysay ha maxaan idhaahay dhowr sanadood ha doog wuxuu ahaa suuqul way haddirtana waxaan ku jiray muddo dheer wadiga arko dhulka iyo dhirta deeway gubatay waa run adduunyadii aan haysanayna waxaan ku jiray dawa taamelba ku baxtiday maxaan idhaahay de iska hoganayse wax laga qasho iyo wax laga iibsado iyo waxba toonaanay lahayd waa saxay ilaahay baan markaa baryayna wixii gargaaro maxaan inagu dirsadaana waanu uga baahanna afar tirada afar tira haye haraka ma hadlo todoba guri iyo waxaan degay mooyaane todobada guri marka aan sodonka kaga imaatay ayaa iigu yaray maxamed xuseen cali iyo abdu qurbani warbaahinta qaranka iyo xogta xaaladda abaaraha